بسم الله الرحمن الرحيم دا وديال كسو دوادا ورئيسي يان لي لنينو مرشح داهر عمر او ارديا حافد دا لباطن يوشانات اي قبل كان اوهايو دل كان مريكان كا مرشح داهر عمر كسو دوو مكروفن كا ما سيد عبد السلام وادوحي ان انت انا ورئيسي او كودا قلين داهر ان داهر وع نين كا داهر وان سوماليا انا ودن كان مريكان كمدة كنورا ان ويهانا دا سوماليا تكمدة ان ابوانا دا سوماليا تكمدة ان دادك سوماليا دا هو استيت كان كودغان تكمدة اباء غان عصداء داهر وان كازوي سياسي ام بانكو ملنجرة الان ابوان نواتاي وها ابوانا دا سوماليا وان كمدة هاي ها هذا وين ان داهر محاكو دي رجلي انا دو ارد حافدان een waxa ay ugu dhirageliyay muddo 20 iyo 2 sano ah ku noolahay state kan Ohio guud ahaan waqti muddadaas aan ku noolaa inteeda badan waxaan ku noolaa Columbus een waxaan kamid ahaa 20 iyo 2 qof oo Soomaali ah oo mar ku noolayd magaaladan 96 iyo 6 iyo 96 dowladaqadeedii ila iyo waqtigaas meeshan baan ku noolaa shaqooyin kala gidisan baan qabtay oo dadka community-ga ah shaqo walba oo la qabto baan qabtay maqaayad baan ka shaqeeyay warehouse baan ka shaqeeyay warshad baan ka shaqeeyay taxi baan ka heeyay cleaning baan ka shaqeeyay transportation baan ka shaqeeyay markii dambana aniga business yeeshay school baan ka shaqeeyay Columbus Public Schools kan ka shaqeeyay oo baahida iyo dhibaatada dhalinyarada haysta baan ogaahay marka intaas shaqo waqtiga dheer aan meesha ku soo dhex jiray iyo baahida ba waxa ay bareen baahida runta ah ee dadka Soomaalida hayso oo meesha ku haysa mid kale wadankan waa ku cusub yahay dadka Soomaalida dhaqanka iyo luqadda iyo cimilada iyo wax walba way gidsan yihiin maadaama aan waqti aan wadanka waqti badan ku noolaa oo aan experience wadan Ohio gaar ahaan ama Columbus aan waqti badan ku noolaa guud ahaan wadanka Mareykanka oo aan fahmay dhaqankooda iyo qaab nololeedkooda school aan ka aaday oo bachelor-kayga iyo master degree-ga labadaba aan ku qaatay jaamacadaha wadankan dadka Soomaalidaana aan Soomaa barnaanka ka imid oo aan Soomaali ahaadaan dadka kala duwan isdacad ka yimaada aad qaxootiyaha dhaqankooda aan aqaano gaar ahaan dadka Soomaalida ah oo 125 ka ah eriyadan hadda u tartamayo aan dhaqankooda iyo luuqadooda iyo suugaantooda aqaano baahidood dhabtaana jirtay baahidaasi aan u daboolo baan waxaan go'aansaday inaan booskan u ordo maadaama aan labada dhinacba aqaano oo Soomaalida iyo hadda fursad dawladda shaqaaleed ha noqoto ama dadka kale shacabka ah oo meesha ugu nimid ha noqoto kala qaybsanaan baa jirta oo dadka Soomaalida ah oo dhibaatooyin badan baa haysta ganacsiga la iska xiraa dhalinyarada baa islaynaysa waxbarashadii waa liidataa guryihii baa laga saarayaa dhibaatooyinkaas oo dhan baa waxay igu qasbeen inaan arrintan u ordo si aan u awoodo inaan wax ku taro dadka oo khibradayda iyo aqoontayda iyo ana arimaayga ana farsamo aan qaano inaan ku caawiyo dadka ay u qasabteen oo ordo booskan aad weyn marka waxa isleedahay in hadii lagu doorto xafadan wax waa ka qaban karta dhibaatooyinka ka dhex jira Soomaalida iyo bulshooyinka ku dhaqan ba aad baan ismalihii waa huba hadii alla idmo waan ka qaban karaa waayo xogogaal baan u ahay oo baahida dadkana waan aqaana baahidoodii meesha ay jirto oo laga xalinayana waa aqaana dawladdii iyo systemkii iyo dadka kale loo nolahayna waa aqaana marka shaqsi sax ah oo qualified u ah ama ku haboon booskan baanahay maadaama saan kuu sheegay aan ka dhexmid community-ga oo shaqo walba oo community-gu qabtay baan wax ka qabtay baahidan ogahay luuqaddii baan garanayaa sharcigii baan garanayaa nidaamkii baan garanayaa waxyaabahaas oo dhan waxay ii fudaynayaan inaan shaqadaas qabto anigu anoo 28 sano jira baan wadankan visa kuu sheegay iskuulla waa ku aaday sanadkee ayay ahayd 1993 baan imid wadanka Mareykanka labadii sano hore waxaan ku noolaa Isla Virginia 2020kii dambana waxaan ku noolaa state-kan Ohio gaar ahaan Columbus Ohio marka typically odayaasha Soomaalida ah oo yimid kamid ma ahi dhalinyarada wadanka ku imid waxaan ku bartay marka dhaqankii dhalinyarada kii dadka waaweyn kii badaba aan ku yiri suugaanta wax ka qaanaayo abwaan baanahay manaha waxa weeye nin buuxin kara baan ahay baahida Soomaalidu isbitaalka kala ka warqabto midkii the biggest thing was the how the oldest youngest and youngest is the oldest had waxaan uga jeedaa
Soomaalidi waa isku dhaxyaacday kii u weynaan hadda waa u yaryahay kii u weynaan weeye for example waxaad arkaysaa dhalinyaradii oo kale oh odayaasha maxay noo sheegayaan aabayaashood bay xaqirahayaan waa systemka civil warka dhibaataan kala kulanay weeye marka arrimahaasoo dhan iskalkiil isku celceliyo nin hoogaal ah oo soomaali ah oo waddankan cabaar joogay baan ahay marka daas waa aan u hubo inaan haddii la doorto shaqada si fiican ugu qaban karo aad u weyn su-aashaydu xigta waxay tahay muhiimad caynka ayay u leedahay bulshada soomaaliyeed haddii aad ku soo baxdo degmadan waxay u yeelanaysaa kursigan wuxuu ka mid yahay 99 kursi oo statka kursigan u ordahaya ah 99-kaas ilaa iyo 33 senator oo iyakan laga soo doortay statka numberkaas markii la isku daro waa dadka go-aanka u gaara dadka shacabka ah statka ohio degan marka dadkaas 99-ka ah oo gaar ahaan house representative ama wakiilada aqalka hoose aban ka mid noqonaya arrintaas marka meeshaas meeshii siyaasadaha iyo howlaha dadka looga telinayay oo dhibaatooyinku tagahayeen oo xogta imaanaysay oo go-aanka laga soo gaarayay baan tegaya marka dadkii soomaalida ahaa wakiil bay yeelanayaan bay meesha u fadhiya oo xumaantoodana celiya wanaagoodana u dooda oo wixii ka maqna usoo dhiciya ha wixii ka maqan doona wixii ay xog macnaha miiskii talada baan fadhiisanaya aad weyn waxaa dad laga yaabaa inay isweydiiyaan imise ruux ayay la tartamaysaa daahir intaan ogahay 3 qof baan hubaa ka badanna way ahaan karaan waayo last termkii ama last waqtigii hadda ku xigay ilaa 6 qof baa ku tartantay booskan laakiin hadda intaan ogahay 3 qof oo kale baan ogahay aad weyn marka rajadaadu intee la-eg tahay inaad ku soo bixi doontid xaafaddan 25-aad rajadu ilaahay xaggiisay jirtaa laakiin aadmi ahaan calculationka ama qiyaasta aan sameeyey waa qiyaas 77% ilaa 80% rajo aan qabaa inaan soo baxo according to the number markii loo fiiriyo kursigii hore oo macnaha hadda gabadha meesha joogta inta ay ku tagtay rekordka 3-dii xilli oo hadda iga horreysay dadkii kortartamay numberkii ku soo baxeen iyo xaqiiqda hadda taal markii la fiiriyo rajo aad u sarreysa weeye inaan soo baxaa kursigaas tagarjadan ka qaba ma jiraa ruux kale oo soomaaliya oo tartanka kugula jira haa really nin baa jira dhalinyaro ah oo ismaaciil la yidhaahdo oo journaalkan ku arkayay maalin oo 25 sano jira oo hadda iskuul ka soo baxay marka runtii waa ku faraxsanahay waayo waxyaabaha aan kursigan u orday wax soomaalidan waqti badan meesha deganayn dadkaas waa unaloo telinahayo dad qof soomaaliya oo hankaasu galay ma jirinin marka waxaa muhiim ah isaga iyo kuwa kale ataa soo baxaan dacwo kama qabo waayo waxaa muhiim ah inaanaan noqonin dad loo soo doonto cod iyo lacag sanad walba laakiin annaka qaar naga mid oo ay meeshii tagaan marka soo far ninkaas dhalinyarada aan baraar u fahim aad baan maarkati runtii ugu faraxsanahay uguna hambalyeynaya ninkaas baa jira ismaaciil maxamed baa la yidhaahdaa waa is aragnay waa baaqi journaalkana waa ku arkay marka waa ninkaas baa jira wax soomaali anugu intaan way hadda soomaali badan ayaa ku nool magaaladan Columbus guud ahaanba Ohio maadaama aad laba ruux aad ku tartamaysaan codkii soomaalida waa uu lumaya ma la dhihi karaa haa waa cabsi jirta weeye waana xaqiiq oo codka soomaalida dib hal cod oo ka luma baa kugu filan oo hal cod baa meeshan waa lagu kala adkaanaya laakiin waxaan uga walwalaynin codka dadka aan raadinayna soomaali keliya ma ahan ummad badan 125,000 oo qof dad ku dhowbaa ayaa ku nool districtiga ama deegaanka aan ordayno marka xoogaa soomaalida ah oo 6,000 ilaa 7,000 oo soomaali ah ma aha wax la isku haysto marka dhibaato uma arko kulli way iska noqon kartaa yada qof oo codkayaga waa kala lexlexanahaya laakiin soomaalida baan u sheegayaa marar badan sheekadaas ka maqlay inuusan wax la isku haystaa ahayn codka soomaalida 125,000 oo soomaalidu wax yar ka tahay baa la isku haystaa marka we try what should they not darling aad weyn waxaa laga yaabaa in dadkana daawanaya ay isweydiiyaan xaafadan loo tartamaya qofka u tartamaya hadduu ku soo baxa muxuu qaban karaa shaqadiisa maxay tahay qofku horta marka ugu horreysa sharci shaqadu waa sharci dejiye oo stateka sharciga stateka buu dejinaya dadka dejiyo ka mid yahay laakiin qofkaasu haddana sharci kasta kuwaan waxa weeye xaafadaha dhibaatadooda buu maqlayaa ayuu kula hadlayaa wuu u kambayn garaynayaa xaafiisyada dowladdu uga doodayaa federaalku lacag uga raadinayaa consernkooda u dhageysanayaa wixii khaldan oo ayaku dhibaato sheegtaan dadku buu
wuxuu geynayaa in baalki miiska uu u leeyahay waxaan sharciyan dadkan dhubaya oo wuxuu raadinayaa inuu sharci ka soo saaro oo wixii qaldan dadka ka joojiyo wixii sax ah dadku u baahan yihiin oo olole u galo oo u raadiyo qofkaas shaqadiisu waxa weeye inuu dadkaas sharci dejin ilaa iyo inuu baahida dadkaas inuu ka shaqeeyo oo arrimahooda dhageysto oo ayaga la shiro oo waa shaqaale qof wakiil buu wuxuu ka noqonayaa dadkaas baahidooda ololaha hadda waa bilowdeen ilaa intee ayuu socon doonaa ololahan aad si aad u gaartaan goolkiina ama ujeedkiina ololahan ilaa iyo bisha November oo sanadkan dhammaadkiisa bisha November sanadkan buu ku egyahay laakiin muhiimka kursigan waa bisha May sideedeeda weeye yuu ku egyahay waayo primary waxaa sareer baa jiraya hadda waxaa tartamaya shanta qofaan kuu sheegayba waa dimuqraadiya ku tartamaynaa xisbiga dimuqraadigu marka hadda qofna taageeri mahayo shantaa qof qofkii ka soo baxa buu hadhow taageeraya marka probabilityga hadhow qofkii hadda soo baxa May sideedda soo baxa qofkaas baa kursiga tegaya waayo inta kaleoo dimuqraadigahona way harayaan oo sharcigaasaa ku sameynaya hadday iska tirtamaanna dee macnaha ma u samaynaysaba oo xisbiga qofkii soo hara buu taageeraya oo lacag iyo xayeysiin iyo wax walba haat oo qofkii soo hara number one noqda for example hadda gabadha joogta primarygii ama tartankii koowaad waxay ku gudubtay 5,000 cod markii dambena 32,000 iyo intaas cod bay heshay waayo xisbiga dhan baa ku taageeraya marka probability xaqiiqda kursigan wuxuu ku eg yahay guushiisa iyo guuldaradiisu bisha May 8-deeda iyo sanadkan ha aad u weyn xisbiga kale oo idinka soo horjeeda oo republicanka ogaalkaadii intee qof ayaa u tartamaysa hadda ilaahay hadda cidaan ogahay ma jirto laakiin sanadkii hore hal shaqsi baa u tartamay kolley halka badan ayay kuma tartamaan hadda rajo inay guulaystaan ka qabaana ma jirto waayo xisbiga dimuqraad meesha waa dimuqraadi weeye oo dadku waa la kala googo'ay segregation waxaa jira waa sibaa loo kala googo'ay marka eriyadan dimuqraadi baa degan oo dadka republicanka aad bay ugu yaryihiin aad weyn qof soomaali ayaa tahay soomaalidii ayaa kasoo jeedaa sidaan ognahay soomaali badanna way ku nool yihiin dhammaan guud ahaan gobolkan Ohio in soomaali wax cod ah ka haysato ilaa hadda ma jira iskama imaanin meesha markaan imaanayay runtii inaan meesha u tartamo waxaan galigay ugu dhashay maaha inkastoo aan baahida dadka arkayay iskuulkii aan aadayna fiilkii aan aaday oo ahaa shaqadan in la qabto oo markii horeba ay qorshahaygu ahaa inaan dadkan waxaan ku tari karo ku taro oo caawiyo oo dhinaca siyaasadda ka caawiyo haddana hadda waxaa igu soo horreeya dadka communityga ah oo odayaasha leh oo culimmada ku jiraan oo gabdho ku jiraan dhalinyaro ku jiraan oo arda aan iskuullada macalin ugu ahaan jiray ku jiraan oo dadkaas badan oo yaqaanay oo baa waxay runtii dad badan baa marar badan waxay i weydiiyeen waay halkii maxaad u ordi weyday oo dadkan caawin baa dadku u baahan yahay marka communitygan ka imid iskama imaanin ayagana codkii ka rajaynaya haddana iyo guud ahaan dadka kale oo ku nool districtiga aad u weyn ugu dambeyntii maxaa ugu baaqi lahayd soomaalida ku dhaqan deegaanadani iyo dhammaan gobolka Ohioba soomaalidan waxaan ugu baaqayaa meeshan waa nimid warkaa nimidna civil war baan ka nimid dadka qof waliba nalo cayrsaday waa iska kala tagnay in la isu soo noqdo ciyaalada la wada xanaanaysto ganacsatadu ay ururo ayaku ay leeyihiin samaystaan oo isu yimaada waayo maalba mid baa la xiraa maalba mid baa dhibaataysan marka dadka soomaalida inay intay isabaabulaan waddankan community ahaan baa loogu nool yahay qof qof looguma noola qorigii iyo dagaalkii iyo ree hebelkii kama jiraan dadku waxaa lagu wada nool yahay cod kale isku darsado iyo hadba ciddii abaabulan oo israacda baa wax noqota marka dadka soomaalida waxaan kula dirdaan maalin walba wiil yaro 20 jiraa la xabaalahayaa wiilasha waa islaynahay uu gaangiistar noqday bisnesyadii baa la iska xirayaa caruurtii baa la qaadanayaa guryihii baa kiradii bahalkii dadkii laga saarahaya oo qof reer waxarkaasuuxaalasuuxiya laga saarahayo waxyaabaha igu qasbay inaan arrintan u ordo weeye arba inaan wax ka qabto iyakana waxaan ka codsanayaa inay isu yimaadaan is-abaabulaan oo soomaali ahaan xuquuqdooda qabsadaan codkoodana isiiyaan oo igeeyaan meeshaas si aan ugu shaqeeyo sida keliya aan ugu shaqeyn karo waa inaan kursiga taga weeye kursigana waxaan ku tegi karaa waa inaan codkooda helo weeye marka codkoodana waa codsanayaa in ayagu isu yimaadaan oo is-abaabulaan oo ganacsatada kuwii intay isku nooc ahoo dhaykeer radio is-abaabusho oo organization samaystaan law farmna hargarayaan macnaha urur bahalkii sharciyeed
أنا كوا هم كهرو ساي لا ترنسبشن ده إسكو حيران للنقضة وقولي ولا سو كوميتيو دي لسحوك سدو أو نقال إسكو درسان أو أورجانيزيشن هان لسحوك تيو بانكولات لنيا وشودنا وديبتان قف يقان وشودنا قف يقان أنا وديبتان ها وين إنك استو سؤال شيء قدام بيسة أنكو يدي أن سير على صدا متكلة أن حدي حل كان وأرديشن أدويسو ما حق بندونها een halkan hadii aan waayo waxaan qaban doonaa shaqooyinkii hore aan qabsan jiray awalba waa shaqaan haystay oo business ganacsi baan leeyahay aabaan ha arur baan korsadaa dadka Soomaalida wixii aan ka caawin karo baan ka caawiyaa wixii barka intii baan sii wadayaa hadii Alla idmo oo waliba inaan hadda ka sii xoog badnaan doono maadaama had arintan wax badan aan ku ogaaday een waxa weeye community ga inaan u service gareeyo madayn doono hadii Alla idmo inaan community ga caawiyo baan sii wadi doona waye markii hore baan arintan soo aado community inaan caawiyeega ahayd hadda baahi dad kale ma geynin marka ayakan odayaal mana lumayo waan guuleysanaya saan fil hadii Alla idmo saan islaahay waan guuleysanaya akis waa saas sheegtay aan guuleysan waayana shaqo waxa weeye waxaan wadayaa inaan dadkan caawiyo oo hadda isururuntaas iyo organization kaasan ku sheegay inaan isku dayo oo u sameeyo hore inaan marar badan isugu dayin kasaysan iyo shaqeynin laakiin kama daali doono inaan community ga caawiyo hadii Alla idmo aadi aad baan kaaga mahadcelinayaa kaasi wuxuu ahaa Daahir Umar oo u tartamaya xaafada 25aad gobolkan Ohio ee dalka Mareykanka Daahir aad baan kaaga mahadcelinayaa sida wareysiga aad nooga aqbashay aad baan la kaaga mahadcelinayaa mahadsantiin thank you very much for sadaa siisen baad xaafada adiga iyo filan qaadaha intaba aad baad u mahadsantiin aad iyo aad halkaas ayaan ku soo afmeerayna intaan dib dambe u kulmi doono waxaan idin kaga tageyna anagoo isku duuban wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh